محمد أحمد عثمان وكم قعدير ورديو إسلامركا كميدا داني يرادا وقفر فرعون سومالي لان ورئيس اللي يشي تلفشن كيستار أيا وحا وقاعد لي سرادين تردقن كي مالمه لسورد عفيكا اللي وضهد اللذا سومالي لان يسوماليا وعنا وارين تاسيكو شاقي سرادين تو وحالو إقمضي هرتي إني وارت كرامي شرف وارت كمدين دلكا وواحي كسو قيب قاتين وقت بدنوني دولة تشيرين ay dalkeena soo dhiseen waxyaalo badan soo qabteen iyadoo aqoon xataa geega oolin ay damir ficnidooda ay ka diideen in ingiriisku xataa dalka ku dhalo waxyaalo badan saameenaysay horta aad buu fiicayeen markay salaadiinteegno salaadiintu waa salaadiin wanaagsan xagga nabadda haday noqoto markasto siyaasiyiinta amba dalka isqabsi amba xaalad adag galo waxa mar jecel noqdaa waa odayaasha dhaqanka horta ma ficnayn arrimaha ka hadlaan de siyaasada oo dad khaas ah loo daayo meel walba waxa institution kasta wuxuu leeyahay wax oo iyo institution ka muhiimka waxa weeye in iyagu ka shaqeeyaan reeraha islaaxooda wanaaga walaaltinimada halkan kalena siyaasiin baa loo igmaday marka inay u daayaan qof walba wuxuu ku sharaf iyo mudnaan ku leeyahay meeqaamkiisa marka inay ku maamusaan arrinta siyaasiyiintu galaan oo madaxdu gasho ayaa muhiim ah ee dhaqankuna ay taageero u muujiyaan oo ku taageeraan taraf nuu hilaysa ay muhiimada ay ayaa muhiim ah oo lahaanu odayaasha waxa ku kalifay in iyagu maanta ay ka hadlaan arrimahan waayo siyaasiyiinti baan ideology wadan fikro aan wadan aan dadka iska iibineyn awood bulshada ku dhexlahayn taas ayaa kaliftay maanta in odayaasha ka hadlaan awooda aanay lahayn maanta hadii maanta xisbi ka baxo in oday amba suldaan ka baxo amba caaqil ka baxo maanta di siyaasi ka baxa lama tabeeyo xisbiga xisbiyaduna ma maanta xisbiya afkaar ku socda oo bulshada afkaar ka ibinaya waa xisbiya ka ibinaya beel heblaaya nagu soo birtay wendigii ogeyn tiitii ka dhacaysay 2017 reer hebel baa nagu soo biiray maaha xisbiyadun qaar afkaar wata maaha qaar fikir quman wato bulshada ka imin kara bulshada ku tagaari karayso maanta haddii xisbi ka baxo siyaasi iyo maanta hadduu suldaan ka baxo waxa xisbiga dhexjab ku ah hadduu suldaan ka baxo xariirka wasaar telefishinka star hargeysa.